السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa qeyb aad u weyn oo kamid ah English grammar ardayda inta badanna ay ku wareeraan. soo qeybtan waa qeyb aad iyo aad muhiim u ah, waana waxay kamid tahay qeybaha ugu balaaran English grammarka. soo qeybtaas waxay tahay verb waxaa laga yaabaa in badan inaad maqashay, laakiin insha Allah taala videoga marka daawad kadib kuma wareerin doonto insha Allah kadib. marka verb maxaa la yiraahdaa? A verb shows the happening or state of something. Verb waa erey ku tusinaya and the happening or state of something, dhicitaan ama xaalad shay ayuu ku tusinaya. It is an action word, waa erey ku tusinaya inta badan ficilada. It can show, wuxuu ku tusin karaa marka howluhu qaban kara ayaa halkan lagu sheegay saddex kamid ah. It can show if somebody does something, qof inuu shay sameeyo ayuu ku tusinaya. tusaale ahaan this cat sleeps all day, bisadani ama nyaanyurtani maalintii oo dhan way hurdaa. marka sleeps waxa weeyaan waa verb because waxay ku tusinaysaa nyaanyurtan inay maalintii oo dhan ay seexato. mar labaad wuxuu ku tusin karaa if something has done onto someone, in shay qof kale lagu sameeyay ayuu ku tusinayaa. shay oo qof sameeyay qof kalena uu ku sameeyay ama shay kale uu ku sameeyay. like tusaale ahaan a stranger patted the stray cat. stranger waxaa la yiraahdaa shay kugu cusub ama shay aadan garanaynin. okay, marka a stranger patted, ninka qariibka ah wuxuu tuuray the stray cat, nyaanyurta aan gurubka kamid ahayn. marka stray waxaa la yiraahdaa shay aan meesha ku habooneeda yaalin. marka bisad meesha iskaga jirta ayuu tuuray. okay, patted waa tuuridii. marka tuuridan waxay ku tusinaysaa shayga lagu sameeyay nyaanyurtan, bisadan ay ku tusinaysaa. marka taasna waxay kamid tahay shaqada verbka. number 3, verb wuxuu ku tusin karaa the state of someone or something, xaalad qof ama shay uu leeyahay ku tusin karaa. like tusaale ahaan the cat is alive fortunately, bisadu nasiib wanaag way nooshahay. okay, marka noloshan ay nyaanyirtan bisada nooshahay waa xaalad ay hadda ku jirto. marka xaaladaasna uu ku tusin karaa verbka. okay, and verb is the most important part of any sentence. verb waa qeybta ugu muhiimsan marka laga hadlayo Englishka ama luqad kale ha ahaato. jumlada marka laga hadlayo, markaad hadlaysid verb waa inaad isticmaasho, waa qeyb aad iyo aad muhiim ah. a sentence does not make sense, jumladaad adiga sameyso wax macnaha ma yeelanayso without a verb in it, hadduusan verbka ku jirin. okay, there are some instance waxaa jiro xaaladooyin qaar where a one word answer can make up for a whole sentence. xaalad qaar way iska jiraan oo verbka ay meesha lagu isticmaali karin, oo hal erey aad iska dhehdo oo kaliya oona verb dheheen oo macno badan sameyn kara. tusaale ahaan yes iyo indeed iyo ha iyo kuwaas dhammaantood verb uma baahno. laakiin qeybaha kale verb ayay u baahan yihiin. kuwan waa qeyb iska yar. without the use of verb, adigoon isticmaalin verb ayaad kuwan iska isticmaali kartaa. okay, but these responses are not used in formal writing, balse jawaabahan yes iyo no iyo kuwan markaad wax shay qof qoraysid letter qof markaa qoraysid kuwa lama isticmaalo. waa inaad erey dheer isticmaashaa. okay, verbs can also consist
more than one word. Verb sidoo kale wuxuu ka koobnaan karaa hal eray wax ka badan. Tusaale ahaan, the children were playing in the backyard. Caruurtu waxay ku ciyaarayeen gadaal ayay ku ciyaarayeen. Caruurtu gadaal ay ku ciyaarayeen. So marka yani qaybta u muhiimsan hadda aan sii gudbayna. Okay, inta hore waxay ahayd horudhac lagu sheegayo verbkii shaqadiisa iyo yani qaabku u yaalo. Marka qaybaha verb maxay yihiin? Types of verbs. Verbs meeqa qayb ay u qaybsamaa? Okay, these are the main kinds of verbs. kuwana halkan hoose ku sheegi doono waxay yihiin qaybaha uu verbka ka koomo. And linking verbs kuwa la dhaho waan ka hadli doonaa insha Allah taala dhammaantood. And transitive verbs kuwa la dhaho iyo kuwa la dhaho intransitive verbs, kuwa la dhaho reflexive verbs iyo kuwa la dhaho auxiliary verbs iyo kuwa la dhaho modal verbs. marka kuwan oo dhan insha Allah taala and one by one ayaan kaga hadli doonaa. marka haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe saaro, kamaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaalada dhammaan and aadna u fahanteed insha Allah taala waxaan soo gelino ona shargale saxbada si ay ugu faa'iideystaan casharada muhiimka aan soo gelino mar walba. Okay, marka number 2 wadaan ka hadlo linking verbs. horta link waxaa la yiraahdaa isku xirid. marka verb-yaasha wax isku xiraya maxay yihiin? Okay, linking verb is a verb that connects a sentence together. Linking verb waxa weeyaan waa verb that connects a sentence together, kaasoo isku xirayo jumladaha. Okay, it does not mean anything on its own. asaga keligiisa markuu meel taagan yahay linking verbka wax macnaha ma sameynayo, but makes sense. bas wuxuu macno sameynayaa when used in a sentence. marka lagu isticmaalo jumlad ayuu macno sameynayaa. Common linking verbs that are used are and kuwa ugu badan linking verbs ugu badan la isticmaalo Englishka waxa weeyaan is iyo iyo are iyo was iyo were. So marka shantan ayaa la yiraahdaa linking verbs inta badan. marka kaligood markay taagan yihiin wax macno ma sameynayaan, balse hadaad jumlad ama sentence ku isticmaashid macno aad u ballaaran ayay sameynayaan. Examples in sentence. tusaale ahaan, and the birds are flying high up the sky. The birds are flying high up the sky. يعني shimbiruhu xagga sare cirka ayay u buubayaan. The birds are flying. marka artas ku jirto birds yani kaligeed wax macnaha ma sameynayso, laakiin markay ku jirto jumladani waxay ku tusinaysaa in yani yani in laga hadlayo shimbirahan ay yihiin kuwa jamaca. Okay, marka birds s ay ku jirto hal class, halkan are la isticmaalo. Okay, haddii hal shimbir ahaan lahayd is ayaa la leeyahay. Okay, marka kaliya wax macnaha ma sameynayso, laakiin marka jumlada lagu isticmaalo ujeeda macnaheeda yani soo u balaaran yahay. Okay, she is always looking fabulous. ayada mar walba ajiib ayuu egtahay. Okay, fabulous ajiib weeyaan. marka hadda halkan is tan la isticmaalay kaliya wax macnaha ma sameynayso, balse yani marka la isticmaalo jumladan macno badan ay sameynaysaa, because she are isticmaali karta sidii midda hore aan isticmaalay. she mar walba waxay qaadanaysaa is, she is, he is. Okay, so okay, in the above examples tusaalooyinkan koraan soo aragnay, we can see that the linking verbs are connecting the subject with the rest of the sentence. waxa inoo muuqata we can see that waxa inoo muuqata the linking verbs kuwan is, iyo kuwaas are connecting inay isku xirayaan the subjects falaha ficilka with the rest of the sentence, yani jumlada qaybteeda kale. Without linking verbs the sentence do not have a complete structure. haddii linking verbs aad isticmaali wayso jumlada aad isticmaashid yani macno badan ma sameynayso oo wax faa'iido badan ma laha. Okay, marka taasina waxay ahayd marka qaybta koobaad ee verbka linking verbs. qaybta
qaybta labaad haddaan eegno waxaa la yidhahdaa action verbs. So action verbs isaga labadan qayb ayuu kala baxaa. marka videoga igu sii dheeraanaya marka insha Allah taala casharada xiga ayaan kaga hadli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh.